xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo la sheegayo inuu dib u dhacay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa warbaahinada qaar u xaqiijiyey in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la filaya inuu maanta ka furmo magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan inuu dib u dhac xoogan ku yimid dib u dhaca shirka ayaa lagu sheegay mid farsamo waxaana la filayaa inuu qabsoomo maalinta sabtida ay ku beegan 22-ka bisha may sida aan xogta ku helnay weli inta madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa muqdisho ka maqan iyadoo la filayo in ay badankood soo gaaraan maanta waxaana suuragal ahay in maalinta xiga ee jimcaha ay darteed aanu shirka qabsoomid karin maadaama maalin jimca ay tahay taasi oo u dhigaysa ugu yaraan maalinta sabtida ah madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa xalay soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya isagoo xalay ka soo degay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho waxaana soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaare rooble dadka soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qaba in shirkan uu noqdo mid ay ka soo baxaan is-afgarad dhinaca doorashada iyadoo rajo weyn laga qabo in rooble uu noqdo kaalintiisa hoggaamineed iskana diido faragelinta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey miro dalka shirka loo ballansan yahay inuu magaalada muqdisho ka dhaco sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo 5 qodob ka soo saaray shirka doorashada ka furmaya magaalada muqdisho ka hor inta aanan xogtaani helin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey miro dalka shirka loo ballansan yahay inuu muqdisho ka furmo maanta oo khamiis ahi ra-iisul wasaare rooble ayaa soo saaray qoraal ka kooban 5 qodob oo isugu jira rajogelin codsi mahadcelin iyo ballanqaad wuxuuna qodobadaasi soo saaray ka mid ah kow waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka laba waxaan filayaa in si habsami leh oo noogu furmo guulna noogu dhammaado si dalka uu aado doorasho daah furan oo heshiis lagu yahay 3 waxaa iga go'an fududaynta wax kasta oo horseedi kara in shirkani uu guulaysto ayuu yiri rooble 4 siyaasiyiinta iyo shacabka soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa taageerada dadaalada aan wadno waxaana ka codsanayaa garab istaag buuxa 5 waxaan eebba ka baryayaa inuu hawshaani noo fududeeyo qoraalkani ka soo baxay xafiiska rooble oo dowladda federaalka soomaaliya mas-uul ugu ah wadahadalka xalka looga raadinayo khilaafka doorashooyinka dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ay ku beegan tahay 20-ka May oo ah markii uu iclaamiyay in shirka uu furmo balse inta badan madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku kala maqan gobollada waxaana suuragal ahay in shirkaasi dib u dhaco xog hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha hirshabeelle uu dib u dhacay maadaama xaalad adag ay ka jirto magaalada jowhar waxaa muuqata in dib u dhaca uu ku imaan doono goorta uu furmayo shirkaasi inkastoo ay warar ku sheegayaan in badanaa madaxda dowlad goboleedyada ay wakhti kasta soo degi karaan magaalada muqdisho rooble ayaa magacaabay guddi uu hoggaaminayo wasiirka amniga xasan xundubey oo loo xil saaray soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada ee ka soo degaya magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga yurub oo soo saaray digniin la xiriirta shirka maanta la filayo inuu ka furmo magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleedyada oo soo gaaray magaalada muqdisho ururka midowga yurub ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda soomaaliya gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka dalka qoraal uu bartiisa twitterka ahi soo dhigay safiirka midowga yurub u qaabilsan soomaaliya nicolas berlanka ayaa wuxuu ku sheegay inuu muhiim yahay shirka wadatashiga doorashooyinka ee lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya nicolas berlanka ayaa uga digay hoggaamiyaasha soomaalida fashil hor leh oo ku yimaada shirka sida wadahadalladii ka dhacay afisyoone iyo kuwii lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka soomaaliya ee galmudug ayuu qoraalkiisa ku yidhi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shirkani uu yahay fursaddii ugu dambeysay loona baahan yahay in la muujiyo tanaasul xooggan si looga gudbo caqabadaha hareeyay doorashooyinka soomaaliya oo aad ugu daahay waqtigii loo asteeyey sababa la xidhiira khilaafka ka jira dalka ayuu yidhi dhacdooyinka isbuucyadii lasoo dhaafay waxay muujinaysaa shir madaxeedka soo socdo inuu yahay fursadda keliya ee hartay ee lagu muujinayo sida looga go'an yahay mustaqbalka soomaaliya cidna ma ahan in ay qaribto ama ay ishortaagto heshiis ayuu yidhi nicolas berlanka oo ah wakiilka midowga yurub u qaabilsan soomaaliya digniintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo aysan weli magaalada muqdisho soo gaarin madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ee lagu casimay shirka 20-ka May furmaya oo maanta ay ku beegan tahay
oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya shaaca ka qaaday inuu si rasmi ah u furmayo maanta oo Khamiis ah isla markaana madaxweynihii ugu horeeyay ayaa soo gaaray si kastaba dorrad ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qaabilay wakiilada beesha caalamka isaga oo ka hor balan qaaday inuu san dib u dhici doonin shirka loo madalsan yahay ee arrimaha doorashooyinka ee u dhaxeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee maanta ayaa la filayaa in shirkaasi si toos ah u furmo wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa haddii shirkaasi uu furmo iyo haddii uu baaqdo dhinaca kale dawladda Turkiga oo jawaab ka bixisay eedaha mucaaradka ee la xiriira ciidamada harmacad iyo gorgor ee magaalada Muqdisho dawladda Turkiga ayaa si lama filaan ah ugu jawaabtay eedeen ay mid uga musharaxiinta mucaaradka u jeediyeen xukuumadda taasi oo ay kaga cabanayeen howlgallada gurracan ee loo adeegsanayo ciidamada ay u tababareen dawladda federaalka Soomaaliya ee harmacad iyo gorgor wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo ka jawaabaysay arrimahaasi ayaa iska fogeysay inay mas-uul ka tahay falalka lagu eedeeyay ciidamada ay u tababartay dawladda federaalka Soomaaliya ayada oo sheegtay inay jiraan dad magac dil ku sameynaya dadaalada oo Turkiga ku taageeraya Soomaaliya waxaa ka warhayna dad wada olole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya waxaana la og yahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha balse isku daygooda ayaa ah mid guul daraysanaya ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ay wasaaradda kaga jawaabtay eedeyntaasi dawladda Turkiga waxay door muhiim ah ka qaadatay dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan oo anshax leh isla markaana midaysan oo ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya Turkiga ayaa ku doodaya in ciidamada ay tababaraan ay si toos ah u hoostagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayna mas'uul ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya taasi oo ay gaashaanka u daruureyso cabashadii mucaaradka ee ku aadanayd ciidamada ay tababaraan ee sida qaldan loogu adeegsanayo arrimaha siyaasadeed ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad iyo gorgor oo tababaray Turkiga ayaa lagu eedeeyay in ay awood xad dhaaf ahi u adeegsadeen mucaaradka oo khilaaf ku aadan arrimaha doorashooyinka kala dhexeeya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo halkii loogu adeegi lahaa la dagaalanka argagixisada mucaaradka ayaa ku eedeeyay ciidamadaasi inay ku lug lahaayeen iska hor imaadidii ka dhacay Muqdisho 19kii Febraayo iyo 25kii Abriil ee sanadkan 2020 kuwaas oo qalqal geliyay ammaanka caasimada dalka sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa hore u sheegay in gaadiidka gaashaaman ee Turkiga uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad iyo gorgor ayaa kal hore lagu eedeeyay inay ku milmeen siyaasadda dalka isla markaana madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday awood ahaan ugu adeegsado qof kasta oo kasoo horjeedo dhinaca kale madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho waa madaxweynihii ugu horreeyay oo kasoo baxay balantii Rooble qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde iyadoo ay halkaasi kaga hortageen qaar ka mid ah wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya xubna ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale madaxweynaha ayaa Muqdisho soo gaaray kadib casuumaadka ka timid ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee shirka wadatashiga qaran oo lagu wado inuu maanta ka furmo halkaasi wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa madaxda kale haddii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid